قدوميها يا دمار انت مسيبوين كقرن كسو مالية دي صدمة محمود معلن عبدالله او مانتا بوغشكو تقعي عسبتا الكوين المدينة ايا طليها عيدا كبوليس كسو مالية جنرال صلب احمد فرن يمامو الكسري عسبتا الكاسي وحاو كوري جيي لعق قاري سيسدح بغلطة دواتن الشنكو نو دولار كمريكان كو هردعا او لوغو تلقلي وجيكا كو بادا رسما حرون تقرقار كدق دقعي عسبتا الكمدينة تاس او ودقاح دقاي رئيس الوزارة حكومة فدرال كسو مالية حمزة عبد البري حرونتان ايا لوغو تلقلين لغو لا تعالو موادنين تا صوماليا دي كوحي اللوو مسيبوين كاكدعا صوماليا سيلوه لو حرون عافي مادو كجي وابتباهي اه دق دقاه اي صوب بحكرا حلي كستا ايانا كنتي هيرقرين تيدا هيا دا صدما وحاكا قوان هورمارين تا عافي مادكا ايا كجوابستا حالا دا دق دقاه وحانا ديقضان كم هاد عليا تلياها عيدان كبوليس كا صوماليا دي مامولكا عزبيتالكا sidoo kale gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa booqday qaybaha isbitaalka iyo dhaawacyada hay'adda dhawaan Muqdisho ay keentay kuwaas oo ku soo waxyeeloobay qarxii baladweyne agaasimaha waaxda caafimaadka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Cabdullaahi Muuse Axmed ayaa ka warbixiyay lacagaha hay'adda sodmo maanta ay ku wareejisay taliyaha ciidanka booliska iyo waliba maamulka isbitaalka maanta waxaa noo soo gashay hammi ama higsi muddo dheer shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay maaragtay ku taameen oo ahayd in loo dhiso trauma center meel lagu xanaaneeyo dhaawacyada dadka qaba dhaawacyada maxaal yiraahdaa culus ee maaragtay emergency-ga ah runtii maanta waxaan halkan ku wareejinay lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso dhismahaas qayb kamida oo maaragtay dhawaan uu noo dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre lacagtaas waxaan maanta halkan ku wareejinay lacag dhan 375,000 oo dollar oo u dhiganta 130% lacagta shaqada lagu qabanay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo horkacayo gudoomiye Maxamuud Macallin Cabdulle mar walba waxay u taagan tahay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee dibaateysan haday noqon lahaayeen dhaawacyada ka soo gaaraya shaqooyinka ama qaraxyada dhacaya iyo dagaalada socda sidoo kale waxay hay'addu mar walba u taagan tahay in maxaal yiraahdo in wax ka qabato xaaladaha arrimaha binaadnimada ee waddanka ka jira guud ahaan gudoomiyaha guddiga sare ee isbitaalka Madiina Dr. Sheikh Doon Salaad Cilmi ayaa dhankiisa ka mahadceliyay deeqdan farxad weyn bay noo tahay maantay munaasabadan lagu wareejinayo kharashkii lagu talagalay dhismaha emergency center-ka Istaal Madiina boqolkiiba 30 maanta lagu wareejinayo maamulka isbitaalka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhagax dhigay mashruucan iyo hay'adda sodma oo maartay yani maalgelinaysa taliyaha booliska oo isaguna qayb weyn ka qaatay guddigii ka mid ahaa mashruucan u xilsaarnaa heer wasiir iyo heer ka hooseeyaba intaba waa umad celinayna cid kasto ka soo qayb qaadatay isbitaalkan la iskaga sheekeyn maayo doorka uu maarta Soomaaliya u leeyahay xaaladda hadda lagu jiro iyo weligeedba 30 sano la soo dhaafay ama ka horba isbitaalkani waxa waaye sida la sheegay trauma center emergency-ga ayaa aad cirin ugu ahaa marka maantana waxaa la sameynayaa emergency weyn oo u qalma oo maxay to aad u ballaaran taasna maartay aad baan ugu mahadcelinaynaa dawladda Soomaaliyeed iyo hay'adda sodma iyo taliska booliska intaba siday u caawinayaan isbitaal Madiina bishaaro shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhamays balaas waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban kuwaas oo shirkadu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo 7 sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneynin muddo bil ah macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhamays balaas xawaare sare oo aan xaddi lahayn macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhamays balaas adeega ee dahab code number-ka xidig 1/4 gees adeega ee dahab reseller code number-ka xidig 304 gees ugu dambeyntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code number-ka xidig 204 gees macaamil xirmooyinka adeega dhamays balaas nafsadaada ku soo